salaamu alaahi calaykum. Halkani waa dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenada waxaa qayb ka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xil weyn u magacaabay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Gabar uu qabo iyo qoyska madaxweynaha oo la sheegay in xilal badan laga siiyay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo dabartabin xooggan lagu sameeyay iyo baarlamaanka Soomaaliland oo qaaday tallaabo ka naxisay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi oo sheegay in beelaha wiya ay shir degdeg ah ku yeelanayaan magaalada Beledweyne, sidoo kaletana u jawaabay Sheekh Cali Dheere. Ciidamada dowladda oo shaaciyeen khasaarihii ugu xoogganaa ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid. Aynu ka horeyno wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaskiisa ayaa lagu soo waramayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xil muhiima. Wararka aynu ka dhaxlay hay'adaha dowladda ayaa ku waramaya in Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Gabar uu qabo uu xil u magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse, asagoo arrintaasi doonaya inuu kaga dhigo naasnuujin. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda fayadhowrka qaranka ama tayadhowrka qaranka Ciidruus Macallin Xasan. Xogtu waxay intaasi ku sii daraysaa ayna muujinaysaa in naasnuujin lagu sameynayo xigtada madaxweynaha, isla markaasna xilkani loo magacaabay. Wararku waxay sheegayaan Xaawo Axmed Xasan uu xaaska mid ka mid ah wiilasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kaleta ay isku jifo hoose ka soo jeedaan xilkaasi loo magacaabay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddelo ku sameeyay saacadii la soo dhaafay hameelo kala duwan oo ka tirsan hay'adaha dowladda, waxaana la soo wariyay in dhammaantood wareegtooyinka la soo saaray ay ahaayeen kuwo hoose oo uu Xamse Cabdi Barre si hoose magacaabay. Ma jirto warkaani oo faafin rasmiya dowladdu ay ku soo saartay, balse wareegtadan ayaa si rasmiya la sheegay inay u dhaqan gashay, isla markaasna loo diray hay'adaha ay quseyso. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleete maalinkii shalay ahaa magacaabay Maxamed Siciid Zingal inuu noqdo maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, balse magacaabistiisa ayaa waxaa ka taagan dood ku saabsan sida ay ku timid. Dastuurka kumeelgaarka ayaa sheegaya in magacaabitaanka xilalkan oo kaleeto uu madaxweynaha jamhuuriyadda leeyahay, halka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la sheegay in xilalkan uu si hoose u magacaabayo. Arrintan ayaa dad badani waxay u arkaan inay tahay naasnuujin ay sameynayaan madaxda qaranku, iyagoo iska indhatiraya in madaxda ay sameynayaan ehelkooda hoosena xilal u magacaabayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey inuu siyaabo hoose uga faa'iideysanayo xilka ra'iisul wasaaraha, gaar ahaana marka loo eego magacaabitaanka xilalka dowliga. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay dhabarjabin xooggan oo dhinaca siyaasadda kadib markii baarlamaanka Soomaaliland ay meel mariyeen in doorasho isku sidkan oo ururada iyo sidoo kaleete midda madaxtinimada Soomaaliland si wada jira looga qabto. Kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ay baarlamaanku yeesheen ayay ku ansixiyeen in doorashada ururada iyo sidoo kale timidda madaxtinimadu ay isku mar dhacaan oo isku sidkanaato, taasoo ka dhigan inay dhabarjabooyin ku tahay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan lagu dhaqaaqay isagoo safar ku jooga magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ka wado dadaallo ku saabsan siduu ula kulmi lahaa beelaha deegaanka, isla markaasna uu ugala hadli lahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo wada shaqeynta xisbiga kulmiye uu la leeyahay dadka deegaanka. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu ka soo jeeday xisbiga Wadani ayaa la sheegay inuu hor boodayay qorshaha ku saabsan ansixinta doorashada isku sidkan, taas oo suurta gashay.
warbaahinta Soomaaliland gaar ahaan midda ku hadasha afka dawladda ayaa ka gaabsatay inay tabiso tallaabadaasi waxaana loo arkaa barbilow xoogan oo ku saabsan sidii madaxweynaha Soomaaliland loogu cadaadin lahaa in doorashada ururada iyo midda madaxtinimada uu isku mar qabto isla markaasna ay joojiso xukuumaddu inay xisbiyada ay marka horeeta doorashadooda ay qabato si meesha looga saaro awoodda xisbiga wadani oo isku arka iminka inuu ku jiro xisbiyada ugu horeeya ee ka qaban kara arrimaha doorashooyinka ee madaxtinimada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku qaadayaan weerar xoogan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, sidoo kale tan waxa uu sheegay inay qabanayaan shir weyn oo isugu imaanaya beesha iyo oo looga arrinsanayo xurriyadda deegaanada ka maqan gacanta dawladda. Axmed Macalle Fiqi oo la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmud ayaa ka digay qorshaha Al-Shabaab ay ku doorayaan inay iskaga hor keenaan beelaha walaalaha ee ku wada nool deegaanada Galmud, kuwaas oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ka yiminayaan in beelba beesha kaleta ay duulaan ku tahay si ay iskaga hor keenaan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay isku diraan beelaha si ay u dagaalamaan isla markaasna ay isbaabiyaan si xoreynta ay halkaasi ugu soo gabagabowdo. Wasiir Axmed Macalle Fiqi ayaa hadalkaani waxa uu ku sheegay in ay tahay wada tashi loo baahan yahay in dhinacyada kala duwan ay isku raacaan siday uga shaqeyn lahaayeen xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dawladda. Axmed Macalle Fiqi waxa uu sheegay in deegaanada la qabsado loo sameyn doono dib u heshiisiin iyo xamaamul wanaagsan, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan xoreynta waddanka. Wasiir Axmed Macalle Fiqi ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono shir weyn ay isugu imaanayaan beelaha hawiye, kaasoo ka dhici doona magaalada Beledweyne ama magaalada Dhuusamareeb. Dhinacyada kala duwan ay uga hadli doonaan sidii deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug guud ahaanba looga xoray lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxay isku raaceen odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kala duwan ee beesho inay shir weyne iskugu yimaadaan loogana arrinsado sidii dalka loo xoray lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka la xiriira amni darada iyo dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ku hayaan kooxdu, ayuu yiri Wasiir Axmed Macalle Fiqi. Axmed Macalle Fiqi waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in dalka oo dhan la xoreeyo isla markaasna ay sidoo kale abaabuli doonaan beelaha Soomaaliyeed ee degan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si Al-Shabaab ay iskaga xoreeyaan. Dowladda federaalku waxay qaadanaysaa doorka ugu weyn ee ku saabsan xoreynta deegaanada kooxdu ay ku sugan tahay, isla markaasna waxay ku soo dabaalaysaa nidaam wanaagsan oo dhinaca dowladnimada. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marraba aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkeeda, isagoo ugu baaqay in odayaashu ay door ka qaataan xoreynta dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaaro kala dirtay gobollada Galgaduud iyo Bakool. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa xaaladaha bilaabantinimo ee ka taagan gobollada Bakool iyo sidoo kale Galgaduud ayaa laba diyaaradood ka ratay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde. Diyaaradahan ayaa gargaarka loogu talagalay inay gaarsiiyaan dadka ay saameysay abaarta, isla markaasna sidoo kale ay saameeyeen barakicinta dadka deegaanka kasoo gaaraysa dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee ka soconaya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Bakool. Warka ka daawanaysa Dunida TV weygantaa sidaasi nabadgelyo.